السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تو عن او ونكتن داوديال ميل كستون نغا داوان ايسان كسو دوادا وركا كالسان تي في ستو سوح وينكا ايمان ايا استوديا مغالا دا لندن وركا نوحا يدلا سعسي دونا انيقو محمد عبد السلادة وضا بدات كم مغلي دونتان نوحا كم نغون دونا مدحوينها بوتلان عبد ولي محمد علي قاس يوفدي بلاران وهو قامين ايو او قاري ودن كسودة عربية هالكاسي ولا شاقاي اني كل ما كل ليهين مسؤولين كترسان بغورتوية دا سودة عربية مقالة جوهر اي حرونتا قبل كشبال لها الدحا اي او عاكا سعون اي شرار كلا دوان او مسؤولين كترسان دولة دا فدرال كا سوماليا اي كل ليهين لنا عيادا مامول كهير شبال اي دوان او قلافك سو كلا دح قلي magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa muddo ka badan 27 sano markii ugu horeysay waxaa lagu arkay dalxiisayaasha ugu badnaa oo ka yimid caalamka oo soo gaaray magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya warar kale aan maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka xiraale ee gobolka Galgaduud oo la sheegay inay degan tahay kadib dagaalo maalintii shalay ku dhaxmaray dadka deegaanka iyo culimowdiinka ahlu sunna wal jamaa iyo wararka ugu dambeeyay ee weerar la sheegay in lagu qaaday magaalada Barcelona ee waddanka Spain kuwaasi oo ilaa iyo iminka xaaladoodu ay safadhin oo la sheegay in weerar argagixso halkaasii ka dhacay ay iminka wali xaaladu kacsan tahay qodobadaas iyo qodob kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garoobay.